dadweynaha danyarta ee ku xoogsada qaliinka xoolaha ee ku nool magaalada Burac ee xarunta gobolka Tugdheer ayaa waxay mudaharaad cabasho ay ka dhigeen afaaf koore xarunta dowladda hoose ee degmada Burac. Dadweynahan oo badnaa hooyooyin ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan shirkadda maamusha kawaanka xoolaha lagu qalay magaalada Burac ee loo yaqaan Tayib, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Burac. Waxaanay sheegeen hooyooyinkan warfidyeenada la hadlay in la dul dhigay lacag kira ah, isla markaasina aanay awoodi karin. Nahay dadweynaha hiliblaha ee gobolka Tugdheer waxaanu ka cabanaynaa shirkadahan la aftuubaya ee ajnabiga ah ee shaqadayadii gacanta loo galiyay la doonayo inuu tuuba caana naga jaqo dad masaakiina oo mid dayla iyo mid aan daylaba ahayn oo neefka soo amaahda reer miyiga oo dilaalka iyo reer miyiga noo dhexeeya dilaalku oo neefka qof wale shan cisho iyo toban cisho mid wale lacag lagu leeyahay waxay ayaa la doonaya inuu shirkada ajnabina la aftuubo. Waxaanu ka cabanaynaa xeradhiigta iyadii oo la dumiyo cagaf la geliyey waa la iibsaday aqallaa laga dhigtay aqal nin leeyahna lagu wadaa dowladdayada waanu ogolahay. Waxaanu doonaynaa aqal aanu xeradhiig aanu leenahay oo aanu xor u nahay dowladduna cashuurta nagaga qaadato. Dowladdayada waanu ogaansan laakiin aqal nin leeyahoo nala cabiidiyo ma rabna gelina mayno. Madaxweynaha sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu si degdeg ah nooga soo gaaro ragga gobolka Burac haystaha nalaga qabto maanta aanu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u muujinaynaa cabatin saribadeedina lagu haysto. Madaxweyne maadaa doktora madaxweyne soo bixiyo saribadeeda ku hofbareefada ku wada kowdhe mise maayirkee maayir ku-xigeenka shaqadoodii hawshoodii gabay iyo saribadihii loo doortay qashinkii iyo bilaacadiis buuxiyeen ayaa intan ka dhiganaya meherad. Waxaanu ka cabanaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo bara saabka waxaana lagu soo ragay xukun milatari raggayadii waa la xilxidhay jaalkaa lagu guray geela qali jiray ee masaakiinta ah xeradayadii annagoo aan ogeyn ayaa lagu dumiyey xukun milatari waa cagafaa la geliyey xoolihii oo ku xaraysan annana ayaa la doonayaa in lagu maamulo oo nin shacaba oo meer dhistayna lagu dhaado sideeda ku noolaana siiya madaxweyne annagu taama ogolin annagu cashuurta waanu bixinaa daabaqada waanu bixinaa wixii dowladi leedahay waanu bixinaa meesheediba nalagu dulibsaday dagaalka maanta aanu dagaalamanaana maalintii meesheeda nalaga ibsaday buu noo eega ee nalaga diraanu iska tagnay iminkana markaanu banaankii wareegnay guri nin leeyahba nalagu raadaydaan $10 ku gelin waa layna xidhaya wax dhacayna maaha waxaanu yeelanana maaha waxaanu maqlanana maaha shan qof oo gudiyaa nalagu yiri soo qaybsada shantii qofna waa nalaga xidha. Geesta kale xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo warfidyeenada ay wax ka weydiiyeen cabashada hooyooyinkan kala duwan ee ka ganacsada qaliinka xoolaha ayaa waxa uu ka difaacay eedeymahaasi madaxda degmada Burco waxaana uu sheegay inay tixgelinayaan cabashada dadweynahani. Marka u horeysa dadka danyarta mas-uuliyiintoodu waa annaga, dadka reer Burcana mas-uuliyiintoodu waa annaga, xaqooda in la dulmiyan anagu ma doonayno. Wax sameysha taala xeradhiigtii hore si waa tii aan dubnay xilliga la dhisayna waxay xilligii ingiriiskii baa la dhisay waxay noqotay wax caafimaadka dadka iyo magaaladaba aan u wanaagsanayn oo leefka lagu qalo dhibaato uu ku gaarsiinayay dadka laftiisa. Kawaan cusub oo casriya ayaa la sameeyey shirkad baa iminka aldayb la yiraahdo ayaa iminka ka mas-uulo gacanta ku haysa. Xukuumadduna way ku ogtahay kawaanka cusub ee loo sameeyey dadku inay iimaansadaan oo galaan waa waajib. Dad kaloo ka mida iyaga danyarta intaan qaylinaysa waa in gaara marka xaqiiqadeed in sheego dadkan danyarta ah in ka midoo badaniba way ku jirtaa weegeysa xoolahooda haddiiba ay kaba cabanayaan lacagtaa lagu badan waa muwaadiniino way u furantay cabatinku balse waxaanu diidan nahay oo aanaanu ka yeelin neef xoolaha magaalada bartinkeeda ha lagu qalo oo caafimaad darradii dadka iyo dalka toonayaan la eegin ma aqbalayna taa. Xaruntan dowladda leh waa xarun dowladeed meeshan ninkaas shacabka waa nin meesha uun laga kireeyo ku shaqaysanaya maaha hantidan loo hanti uu leeyahay dowladduna way ogtay baan kuuli. Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco isla markaasina xogogaal dhow u ah xaaladda cabashadan kala duwan ee soo noqnoqotay ka taagan kawaanka xoolaha ee magaalada Burco ay ka cabanayaan dadweynaha kala duwan ee ka ganacsada qaliinka xoolaha ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in loo naxariisto hooyooyinka iyo dadka danyarta. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiska shirkadda Tayib ay ku qabsatay kawaanka xoolaha ee Burco uu ahaa dhoofinta xilibka xoolaha balse aanu ku jirin arrinka kirada. Shirkaddaasi waa shirkad bareefada degmada waxay ku soo gashay inay xoolaha dhoofinayso. Iminka khilaafkan jira waxa weeye waxaa la isku haystaa dadweynihii qiimaha tacriifada uu maayirka degmadu qoray bay diidan yihiin oo leeyihiin kuma geli karayno.
waxa jira qoraal tacriifad ah oo soo saaray duqa degmada Burco. Tacriifadaasi waxay tahay tacriifad ah neefka ariga 10,000, neefka geela 80,000, neefka loodana 60,000 oo shilin. Dadweynuhu taasi ka cabanayaan shirkadda heshiiska lala galayna waxa la yiraahdaa TBB wuxuu ka dhaxeeyaa dawladda hoose, shirkadda Tayib iyo dadka ka ganacsada qaliinka xoolaha. waxaana leeyahay heshiiskii sidii uu ahaa loo dhaqangeliyo dadkan danyartaana ee degmada jooganayaan loo soo shaqo tagin. waxa weeye shirkaddu waxay dhoofinaysaa xoolaha nool bay ku kiraysatay kawaanka, waxaanu ka sugeynaa dhoofkii xoolaha. waxaanu leenahay dadweynaha degmada ha loo naxariisto. isku soo wada xoriyo muddooyinkii ugu dambeeyay waxa soo noqnoqonaysay cabashooyin kala duwan isla markaasina la xiriira kawaanka xoolaha lagu qalay magaalada Burco oo ay maamulkiisa gacanta ku hayso shirkad gaar loo leeyahay lagu magacaabo Dayib. hoyooyinkanina waxay marar badan ka soo muuqdeen warbaahinta iyagoo ka cabanaya shirkaddaasi. waa Khalid Bakayle, wararka fogaan ragga xorta ee Star TV, Burco.